ينبا ايان في اخر الثبان من ان لهان دبلو جيدا ويان السمان يوم المؤذكان وأرور السمان يوم المؤذكان در أروس سنيا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. ilaahay ha u naxariistee. Waxaa 11kii January 2016 ku geeriyooday magaalada Shaariqa ee dalka Suutaga Imaaraadka Carabta marxuum Cali Sugule Ciigaal Dun Carbeed oo ka mid ahaa hormoodka suugaanleyda af Soomaaliga isla markaana ka mid ahaa aasaasayaashii fanka dhammaan dad iyaga ku wada hadla afka Soomaaliga. Haddaba si aad uga wada bogotaan waxna uga barataan aragtidii dheerayd geesinimadii wadaniyadii hoga tusaalayntii saadaalintii halgankii iyo hanaankii farshaxnimo ee marxuum Cali Sugule, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa barnaamijyo xusuus iyo dareenba idinkun reeba, kuwaasoo aan ku eegi doono suugaantiisii badda ahayd ee maanta dhaxalka u ah dadyoga geeska Afrika ee ku hadla afka Soomaaliga. Allah ha u naxariistee marxuumka Cali Sugule Dun Carbeed. Haddii aan idiin soo koobo bilowgii taariikh nololeedkiisa, waxa uu abwaanku ku dhashay magaalada Oodweyne 1906-kii. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa oo uu nasiib u yeeshay inuu dhinaca waxbarashada ee xilligii maxamiyadii boqortooyada Ingiriiska ay Soomaaliland ahayd inuu ku biiro waxbarashada, kaasoo ka mid noqday kooxii ugu horreeyay ee la qoro dugsiyada. isagoo Allaah u naxariistay marxuum Cali Sugule ka galay waxbarashadiisii dugsiyada hoose dhexe magaalooyinka Berbera iyo Sheekh ilaa 1904-kii. Marxuum Cali Sugule Ciigaal Dun Carbeed waxa uu ka hidal raacay xagga suugaanta qoyskiisa, gaar ahaan aabihii Sugule Ciigaal. Allaah u naxariistay marxuum Cali Sugule. Tan iyo waqtigii wardayga ahaa, hal abuurnimadu waxay ahayd mid uu eebba ku manaystay oo ruuxiisa ku beernayd. Tusaale ahaan, marxuumka iyo ardaydii dugsiga Sheekh ay wax ka wada dhiganayeen ee ay saaxiibada ahaayeen ayay ku heshiiyeen inay ciyaarta kubadda cagta iska daayaan keliyana u jeestaan waxbarashadooda. Waqtiyada kale ee dheeraadkana, ciyaaraha dhaqanka ee Soomaalida ku beddelaan kaalintii kubadda cagta. Maalin maalmaha ka mid a ayaa ardaydii ay saaxiibada ahaayeen u soo jeediyeen marxuum Cali Sugule inuu maanta la soo ciyaaro kubadda, oo ay u xiisoodeen. Hase ahaatee, marxuumku waa uu ka diiday soo joodintoodii maadaama ballantoodu ahayd inay joojiyaan ciyaarista kubadda. Saaxiibadii waxay iyaguna diidmadiisii kaga jawaab celiyeen in ay kaga baxaan ciyaarihii dhaqanka sida dhaantada, wilwilada, batarka iyo ciyaarta sayliciga.
maalinta ayaa marxuum Cali Sugule uu tiriyay heestiisii ugu horeysay oo beyd ka mid ahay ilaa maantada aan joognayahay hal hays la soo qaato marka ay ruux la kulanto arrintiisan oo kale. Mirihii heestaana waxaa ka mid ahaa aanu tusaale u soo qaadanaynaa ninkii sada haysta lalama sugo Soomaalidu waa ka saari jirtee saaxiibadayow intaay sababteen sanduuqiina mayla qaadi weydeen. Waxaan filayaa erayadaasi inay dad badan maskaxdooda ku soo dhacdo, kuwana ay gartaanba gebi ahaanba heestaasi erayadeedii oo dhan. Waxay ka mid tahay bilowgii sugaanta ee marxuum Cali Sugule. ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya marxuum Cali Sugule. Waa had iyo jeer suugaantiisa ay ku suntan tahay wadaniyad, cadaalad, wacyigelin uu bulshada iyo dowladihii u kala dambeeyey talada dalkii Soomaaliya la isku oran jiray muddadii ay israaceen labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya ee laga soo bilaabo 1960-kii ilaa 1991-kii. Labada dal ee midna Talyaanigu gumaysan jiray ee la oran jiray Soomaaliya Itali, midna la oran jiray Somaliland British Protectorate ama maxmiyadda Ingiriiska ee Somaliland, iyo sidoo kale halgan joogta oo mar walba hiil ugu ahaa dadyowga Soomaalida hadba intii dulman, ha ahaado mid gumaysi ama mid si kalaba ugu habsaday. Geesta kale waxaan odhan karnaa suugaanta dhaxalgalka ah ee uu ka tegay marxuum Cali Sugule, gaar ahaana dadyowga ku hadla af Soomaaliga ay dhaxleen si gooniyana shacbiga Soomaaliland, waxay kaga duwan tahay suugaanyahanada la heerka ah xagga fahamka iyo qabashada midhaha, iyo iyagoo uu markaaba si degdega u gaadho suugaantiisu dareenka dadweynaha. Bal wax yar dib aan u milicsanno oo aan sii soo qabto mid ka mid a heesihii uu sameeyey Allaha u naxariistay Cali Sugule sanadkii 1962-kii. Waa hees aad u layaab badan, waa hees karnaqsi oo tilmaan u ah sidii loo qalloociyey israacii labadii dal ee Soomaaliya iyo Soomaaliland, waana heestii caan baxday ee hididii iyo hididii. Hey, what?
وان علي سغولي سيدان هربا وصو شاقني وحا وها سوغان يهان عرق تدير ووحي مركا تاغن يا وحا صو صعدبا وحكات المامي كرا إساقو عان عيدنا وغاها برانين عيدنا كو غرب سينين ايو وحي كلا قدبون كو أرنجري تصالها وقت يدي لحديمي يدي إسراعي لبادة دل حمر وعاصمة دي هيد لي سغوة دي تغي اي اسراكيشي لبادة دل اي انجريسكا يطلياني قو وحصوكا لبارين وميدوال باكوفاني انتي كوبنايد ايو لقديسا كسو باري اسلامر كانا اسكو حانتان سياستر تيد مركو عاركي الله هون حريستي علي سغولي ان دادكي انتا كالاتو صالحة في عام ونقون لهيد ايو قاتين ان ايقون او دنبط هاي افقالات او لغو هدلو هذا مرحومكو سيودرين سيددوين هارين تاس إسلامر كان مسكحدا آن لوغا قميسان اوتيريي هستي عان كان نغطي أفقالات أقوان توميا أباركي يهود الربان كتيرا أمانو مزي أمانا أباركي يهود الربان كتيرا مرحوم علي سغولي وعوكو عام بحيو لغو حدسو صندونا ودانيادي كوبرنيد
weligii ee uu sida gaarka ah ugu guwaabin jiray Soomaalidii ku hoos jirtay gumaysiga waqtiyada. Waxaana ka mid ahaa aayaha shantii Soomaaliyeed siduu ugu halgami jiray, gaar ahaan NFD oo markaa doonaysa inay ka godo dalka Kenya intiisa kaleeto, iyagoo ka bilaabay xilliyadaas gobolkii Soomaalidu deganayd dhaqdhaqaaq xornimo doon. Marxaladda waxa uu bilaabay marxuum Cali Sugule Suugaan uu ku guwaabinayo dadkaas, waana kan marxuumka oo arrintaas faahfaahinaya intii uu noolaa fiidiyo laga duubay. لكن هو مجهود صار من عياها سومنا تقدر يعني مكملين يا رب عارين كل شيء عارين لقى صوب ووين وين جايين نتبع كيفش فيه إن السرعات وسيلة اللي جاي يدوق أي إكتان كلهم والله تعالى مركا واحد كملها عارينية أنت تحكم ولا عارينية إلى كارو كارو عارك أيها الواحد عارين إلى أي لوبح واحد وغيسين ولي أنا عكيني ليلودي ولي أنا عكيني أشاقي المغرب وكعجنة أما عرق يلا بس ولي أنا علودي ولي أنا أنا مغرب الهو العبي العيال ولي أنا على الله وعلى بعضها قولوا أولانتين أما على المرياه لا عيلا بها وإيش ويني إنسان عارض عينه ألد كني عيني يبي سي مينه وقوع على المال وقوع على الرجل مالك عارك كل شيء أنا على عرضه وهي لو قلت هالك عيني أحبك شنك هاي سابق وشنين شنت الصوماليين ويا مالين وحك له هالك كوشكي وبرعاتك كل لو قلت وشنته ووزدي شنت الغم غيرها هاي أستاني لو قلت آليه إنه عروسة دبائيو رجي أوليكي لا يقول التال إنا قم دولي يستحقي لبدا أجلس نعيو عبدالي وايو كوي مقرا إيه نقول أن الدول لا يريش دولي لها أيها وقوحة صراحي إن جيت كولي ملويا أيها الواد كذير الواد أسأل الشيء لما يريد حدك لما يشمون الله ولا بواكي كسورة وكي تكتب قرحة كام كوي أهدى الله على الدولي أن كواتي هندي أولا أيها وقوحة صراحي بلقى إلهي بلقى وجزاها لها واحد وسمتي إلا الدولة جدي إلا واحد ما حيدي هو يتكلم يعني لما راح يخوي كلام ساعة ساعة على روسها هاي إلا ساعة روسها هاي هي سيدة لا تعصرها كم البهي إسلام مركاد الواد دعمك في الألف هاي إسماعيل كانت على نص وقرة أنا وقوة حواران كدو يتوين شاكلا أنو هاي نتويرا لما يتوبوا وان حيدي قاعد شاكي طيب انتو طيب خديه جايوني حيث يقول لما يسكح نفسينا لو يكون مغيّاد حدان غرشن شواتي شب أخوها يوم شم بيدبوك يا ريش شمبار يعني صلاة لك عزيزي انتو ودوكيلي وقبوه لحيالي هي كارنا تاوى حدان غرشن وشيبتو حدان غرشن انت قعال دوراي ما عيبا بلاد كايرفدي انت قعان لا دولايو افكر ارو بيرين سلام كيك ايتا حدا دي مشو ديرو حدا دا وشو كش وكبياز بركا هو كتخيو شوف ما رد دوري نقول ما في عيال كل جنا قولي انت وين دي كاين دار كاين العليا جاي لوين خبونا حدا دي مشو حدا دا وشو كش حدا دا غشي كوغاتو حدا ديرو إن سرعات ضوح يا رحل ساكملها كان ملكا لأن دقوي قال رقول حذر هذا لك مبنش ملكا دان لو رجل يجب يولا من الوحي حين يجلو خبني ملكا إن سرعات ضوح يرتها إنسا ساكتا ملكا مدى كلايا عن هرو صو حسني وكم إذا تلمامه وقاركا هاللاون حريستي أبوان علي سقولة دون عربيد وكقدو أنا سوغان ليدا انتو ضبضان ee ulaha waxay ahayd dhirnaanta ama geesinimo
waxaan tusaale ahaan idinku soo qaadnay maruu marxuumku ka hadlayo gabayadii deeleyda iyo wixii uu ka yidhi arrimo badan oo dadka qaar si khalada wax looga dhaadhiciyey, isagoo marxuumku daaha ka rogaya waxyaabo badan oo bulshada badankeedu aanay ka warqabin. Marxuum Cali Sugule video uu laga duubay intii uu noolaa oo arrintaa ku saabsan waxa uu yidhi: sida runta ahay waxay ahayd markii deeleyda uu yiroday wasiirkaas yihiin rag badan oo amaanta rag waxuu haysataan oo madaxooda markaa jiray oo reer waqooyi baa loogu jiray oo aqala lagu xiray oo ina raggii kale baasha tirina tiirkaa la geeya keen kuwana qula tiirka la geeyi maayo iyadoo odaygu yidhi hadday u noqdaan waa tiirka wax dambe ayaa cabdi iyaan gabaygii allah u naxariistay shiinay wuxuu ku soo halqabsaday gaaray cajira dib uu noo keeno meel baanu kala waa maxaynu samayna aynu iskaga amishnaa tiirkaa laga geeyo arka wax tiirkaa waa ilaahay aynu waxa isku dayno hadii sheekaa ka hadlay markaa shiinay ula saasay maan irkaa laga geeyo shiinay yaa suu xuduu isaga hadaaf karo ama wixii baa yeelay shiinay waxaa la shib yeelo abwaanada dibnuhu kuma shakaalma shakiguna hadlaa uu uma galo shaacir aan baxay waa shoolad oloshoo mutinu aayaha u shiga shay ilaah ilaaha taasi waa shaqo ilaahay shacabka iyo dalaga iyo ragaad yeeli shabadaan oo aan shantada dalanin baa wada shaxay sharafkeedii gobolnimaa hadday habaarishayaa shaysay hadla sheegadii lagu ballanay waxa shareeraya kii shiikinaayo anugu shaaciyaala sheekada bulshada taabatay sharaxa doonaysa shadkeedii iyo madkeedii cabdibaa sheeki baaraay sheekheedii maasla halkuu shoogata u saaray aloo shiiday weydiina oo celinta shiiraayo waa shiriidka gabadhigu haddaana shaahid ku hadayn shiraabo iyo wateer kuma hirtaan aayad kala sheega shantu inay fiicdaan u digay shoolabooli cabdixamar wuxuu bixiyey shoolabooli shoolo waa khiyaama soomaali boolilo waxa shantu inay israacdaan u digay shoolaboolidin sheshadii jabuutiya haddii shirixiyaan weyeen shugulay noqotay soomaali iyo xabashikii waa madalay sheeladaa qarsoodiga ah iyo nabarka suuqaayo shirkeedaa labaatan udul jiray sana shabeero shuruudiyii midnimadaa ku gaaray dib uu shalaayeen shandadaha inaan la tagno aan shayna laka allah u naxariistay Cali Sugule marxuumka waxaa ku booqday intii uu noolaa magaalada Shaariqa ee dalka isu taga Imaaraadka Carabta wasiirka warfaafinta ee Soomaaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukusi. Halkaas ayay ku wada sheekaysteen marxuumka oo xanuunsanaya. Ku suganahay Cujmaan, muntaqad dalka Imaaraadka ka mid ah oo uu degan yahay Cali Sugule, abwaankeennii weynaa, halabuurkii, sugaayahankii, ka mid ahaa shakhsiyaadkii koobnaa ee fankeenna iyo sugaanteenna seeska u dhigay, halabuurka aynu wadadii ay noo jeexeen raacnay, halabuurka inagu dhiiri geliyay inaynu yeelan karno dhaqan sugaaneed oo gaar ah iyo Soomaali muusig gaar ah inaynu yeelan karno, inuu qormiba karo kuwii inagu dhiiri geliyay shakhsiyaadkii tirada yaraa ee fankaasi horseeday ee halabuurkaasi jeexay noqdo ka dhigay inuu noqdo fanku wax lagu faano, wax ummadda loogu faa'iideeyo, wax diinta wax ka tara, wax dhaqanka wax ka tara, wax wadariyadda wax ka tara, wax gumaysiga la dareera, wax xorriyadda soo celiya dadkii ina baray iyo halabuurkeen weynaa Cali Sugule waxuunsanaya. Ilaahay gargaarkiisa u baahan yahay, gargaarkiinu u baahan yahay, gargaarkeennu u baahan yahay dhammaan intii uu dalka gashaday, intii uu dadka gashaday, intii uu dhaqanka gashaday, intii uu sugaanta gashaday, intii uu halabuur gashaday, intii uu wadaniyadda gashaday, abaalkeedii dalka iyo dadkaba uu ku leeyahay. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii isagana gacan qabta, isaga iyo inta la midka ah ee saasoo kale maanta gacanteenna u baahanna u gargaari karta. Ilaahayna ha inoo fududeeyo kuwii wax geysan karana ha inaga dhigo. Waan soo dhaweynayaa, isagana caafimaad baan uga baryayaa. Waxaan usoo gudbiyey salaantii Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo. Tacnahan ku saabsan taariikhda Cali Sugule waa barnaamijkii koowaad ee ku soo qaadano, hase yeeshee waxaan sii wadi doonaa barnaamijyo sidaas oo kale ah
oo dad badan oo xoogaal u ahaa shakhsiyadii Cali Sugule aan idiin soo gudbin doono. waxaa soo diyaariyay barnaamijkan Cabdulaahi Wayab iyo Xuseen Cabdulaahi Deeqsi. waxaan dhammaantiin ku dhaafaynaa كثران وأيام بأيام